dadaalka lagu xoojinayo xuquuqda caruurta, gaar ahaan xaq ay u leeyihiin inay wax bartaan. Major General Fidley Duludlu, madaxa AMISOM ee arrimaha gargaarka, ayaa qalabkaas oo isugu jira buugaag, qalmaan, tirtirayaal iyo qalin qori ku wareejiyay dugsiga. Alkari Kahbili Mabuto, sargaalka AMISOM u qaabilsan xuquuqda aadanaha, ayaa sheegay in deeqdan ay taageer u tahay ololaha caruurta qalin si ee qori hasiin, kaas oo ka socda Soomaaliya si caruurta looga difaaco in loo qoro askarta dagaalada loo adeegsado. Ismaaciil Yuusuf Ismaan, agaasimaha wasaaradda tacliinta sare, ayaa la wareegay qalabkan isagoo ka qayb galayay xaflad lagu qabtay dugsiga, waxaana goobjoog ka ahaa maamulaha dugsiga Cabdiqaadir Axmed. Major General Duludlu ayaa ka hadlay sida AMISOM uga go'an tahay taageerada waxbarashada Soomaaliya. Part of what we as AMISOM have to do in support of the Somalia transition plan is to transfer skills. We hope that this support that we have come to give will enable these children to be able in the future to acquire the necessary skills. Dugsiga Ditoresa Qamar ayaa la dhisay bishii December 2009, waana xasuusta Ditoresa Qamar aadan wasiirkii hore caafimaadka Soomaaliya oo u geeriyootay weerar ismidaamin ah oo ka dhacay Hotel Shamu ee Muqdisho. Dugsigan ayaa marar badan la kulmay weeraro sababay inuu xirmo sanadkii 2016. AMISOM ayaa dib u dayactir ku sameysay dugsiga oo qalabeeyay kadib markii sidaasi ay ka codsatay dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Yuusuf oo qalabkan ka gudooma AMISOM ayaa ammaanay kaalinta ay kaga jiraan tallaabooyinka horumarka. Dadaalada ay wadaan AMISOM waa wax weyn. Annaga dhinaca waxbarashada, agabkan waxbarashada ay keeneen iskuulkan Qamar waa wax ardada masaakiinta dhigata ee fuqrada ah ay u baahnaayeen iskuulkan u baahnaa. Waxaan ka rajaynaynaa inay maartay sii wadaan dadaalkooda iyo xiriirkeed wasaaraddana mar walba way garab taagantahay AMISOM. Wax walba oo maartay fududeyn karin ardada ay caawiyaan annagana waa garab taaganahay, waana sii wadaynaa. Cabdicashaali Guule, Shabeelle.